السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحابتي الغالية، أصحابتي الغالية، ساتين في عنتين من نبض خبتين، إلهي إذن كي سوى إذي رجينا، خير بضن إيه فرحات لسود الدبادة، ولكم ولكم، تقصوا نقط كلو ناكسن، وماموانا إيه مركلة، إيه شنال كان ماموانا إيه ساحي بدا غالية، غير تشرفت لإيه سود دبادة، نوسود دبادة، ولكم كوما كان كجرنا، هيا. ayaan tan kuma kama joogin insha Allah marka kuma kan dul marayna soo dhawaada welcome waan idii sheegaa kuma ka inaan joogo waa soo laba noqona qaybta kore ee kuma kan soo fariisana insha Allah marka tan caawa fartin yar aan soo diray hadii aad kuma ka joogtaan waxaad dhigtaan saanu arko dabadeedna waxaan gali doonaa kuma ka qaaska haye soo dhawaada khair iyo farxad soo dhawaada kuma ka gaarka ama qaaska ee nambarada hortiina yeelo la dhigto ayaa aad u culus kumankiisa wixii farataagtaagii xalay quseeyey iyo cabashadii iyo maaragtay arrinkii aan ku garabsiinayna dadkii masaakiinta dhibaatada loo geysta markaan kasoo tagno kama akhrin karaayo waay dadka qaarkood fikradahooda waa yaro cuslaayeen aniguna ma rabo meesha inay dood iyo buuq noqoto inkastoon aniguba dhinac uga jiray laakiin taas waxay ahayd cambaareyn iyo ka qaracan aan ka qaracnay dhibaatada masaakiinta loo geystay حق الله إنك رسيدة مانتين يسود بعدها كم كنا عادي جاهن قلينا إن شاء الله إن أمور تغير الله كديكو وحان مرينا حليم آذن حليم آذن وحيتري إن ما شاء الله قفل بون كم كوكو أركا أو كم في عن إيدينا وقصينا عدينا الله فكاج الله جاها وحيتري ماموانا ما شاء الله أجر حسنات أما أجر هكاسي ها ما شاء الله أجر الله كاسي كود أملاين هاي ماما جزاك الله خير الله كسي سودو قان قديجة محمد عمر بحيتري السلام عليكم قلبي قرون إلى هاي هكو إلى اليمية كو لي إلهي هكو لي بانو عذيق انت انت كو كل صعوتو oo masha Allah adiga inta kugu xiran ama inta kula socoto jazaakallah maama loof badan weena siisa qeyr Allah ku siiyo maama soo dhow adigana sidoo kale maama adigana sidoo kale Allah ku liibaan aamiya rabbi masha Allah Allah fidaa duuinka wajala masha Allah Khadija Abdu Xitir masha Allah aamiin soo dabcan aniga duceynay aamiin ta raacise aamiin tani aamiin ta malaa'igaha Allah kulmiyo hay soo dhawaada khair iyo farxad soo dhawaada dhamaantiin gudoomiye sare loo faanalsiiyey masha allah safiya guled hooyada mataanaha nice to see you again masha allah waxay tiri sheekh xariir maamowano soo sheekay dhigaysanayse masha allah soomaalida waxay dhigaysatay videoga aan ku soo qoray ciwaankiisa soomaalida warka xun maxaa laga siiyaa anaa yaabayo xarka ninkii xalay waa adooga ma sha Allah soo dhawaada khair iyo farxad soo dhawaada hooyada mataanaha happy face soo dirtay ma sha Allah qalbtaada ilaahay habraalo Allah ku qanciyo farxadda waa jecelahay soo dhawo gudoomiye sare thank you for the love thank you for the like faisa maxamed waxay tiri assalaamu calaykum maamwana wa ku salaame adiga iyo asxaabta ya wani salaame faisa gabar dhahaysa la dhahay salaante ma sha Allah ya faisa la soo salaamo Safiya Gedi, thank you for the love, mama. Thank you. Again, Safiya Gedi, thank you. Qayra Allah kusi. Ho, yada mutana, wihitra, assalamu alaikum, mamu wano. Jizakallah. Datkan, warkuda. Mwihitri? Dag, hao digin. Wulaha kalmadas, dag, hao digin, long time, mamakli, ya. Ya, kalmadaha qarkud, way, way, wa. Masha Allah, dag, hao digin, yitri. Habari ma'an, hayye? aniga ayaa ku jecel oo waxaan ka cabanayaa umaleena aniga wax ma ka cabtahay cabashada inaad idinka dhaafo way jazaakallahu mam ilaah ku jecelaad gudoomiye sir thank you mama soo dhawo maryan abdi thank you for the love soo dhawo mama farxiye xaji waxa tiri ilaahay qof kasta muraadkiisa ha u sahlo aamiin ya rabbi ilaahay caafimaad hanna wada siiyo aamiin ya rabbi aamiin ya rabbi aamiin ya rabbi ila batribo gacmahana way hoorsatay ya allah ilaahu ducadaada aqbal oo noo wada aqbal oo ku aqbal farxiye xaji love badanena siisiye macmac ya hab hab thank you habrir
برحي حاجة وحدنا بحيتري وان والله تاسان بين تا أهين شيكو إسكا داية شر كودا هدي لغا أمان يلو أيا نصيب للي إلهي حقا هنا تصو لما أنتين أمي يا ربي أمي يا ربي أوه ما شاء الله ما شاء الله والله دتك قاركود وحي كو ترى اسك دافع شرطو دا دي امان لغي هلا بنصيب اللي بين ما تاس كوين عاش كوين واميا مس كوين عاشا لا بدا دي نعبا وحي ترى امين يا ربي سميرا الله نصيو ماما جزاك الله سمير ما يتري سميرا سميرا ما يتري سمير I don't know سبود وا كل شيء كاكو سعيد قبرت سمر الله نصيك ودا أملاين أمي يا ربي إن سودو ماما معنا جزاك الله سعدية خير وعيت السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هدائي وحرنتين سبسكرايب إذين سيارين يها بيالك إذين فرين يهاي كومنك آك ورقبتين ثانو كلا مركا مقعين وشيغا واركيسين إيو كومنكين طبعا كومنكي في عوالي شيغا كومنكي أوغفر لوب لكن لوكا لودويها يا سودو هذا تاسن كفتن ايغتان كوين وحي نسيسة مع ايه اللوف ايه وحي نسيسة جساك الله ما مسودوه فرحي حاجي ايا صوغ شاقتك وحيتري الهي هاكو سيو انت عرور راديسك انت حنوصن انت الهي ها عافيو لما انتود الهي قف كسته مراد كيسة هاو سهلو ايدن قف كسته يعني أصلاً إذن على قفر به أمين يا ربي وحلا مذواي سود وماما جزاك الله جزاك الله أرتقفك يكون دعي وحبك مريبا وحبك ماكرن إلى أهيك وقلق قفك يكون بريء وكده إلى أهيك خيره إلى أمرات كذا يكون سهله قفك صوحة وفي عن أدونك وكسي وإلى أهيك كل بريء ده سيد إلى أهيك أمرات كذا سهل كرو ما شاء الله تبارك الله صاحب في عن خير الله يسي سود هذا إن سفي حاجة كي جيت تيسة دريالا تكلا كدر ميا مامو of course شا كذا وتيه لا صعوت جبرت إيه لا صعوت عنه of course قف كي تيسة دريالا تكلا كدر بين ميا هي ماما إذا قاركود وسو سويت ما شاء الله سفي حاجة سودو سفي حاجة أنت وضع سفي جبر لا ما كوس رادنا يعني فرحي حاجة واي بعتر ما شاء الله ما شاء الله والله وور فرحد له إلهي هنو كالميو كليين أذين كنا إلهي هايذين كو بركيو ماما قالي وايو واختيقاغا قاليغا أياد نسيسي الله بركيو واختيقاغا معان يا فاج فاج واكو قو أي موفي أسكفي بيرسدي ميالها تلفون دير الأرض يا دانتا دانتا داتكا داتكا وايا تودبو ماما waxaan arkaa Marwa Siyaad waxaan la sii salaam badan laakiin xoga wuji la tubaaya ku dhex jirsay amal adi Marwooy inta tagta meesha emojiga wuji la tuba soo qaadatay gacmiina waa horsad si amalne yaa wuji waa gacanta kaaga dhacday laakiin laba xabdana soo saarsatay okay Marwo waxa tiri walaashay assalaamu alaykum walaashay maanta thanks ay Marwo gabar weyn ma tahay maamo yaa gabaroon ma tahay soo dhawaada hay gadaala u degaa kumanka koran ka soo bilaaba haddana qeyr Allah isii en sug marka aniga oo fiican oo kalmadda na la yiraahdo na lagna ya amal aniga iska accept gareyna iska fiican ayaa lay fahansiyeen yasma ku jirto marka inta badan naada majali waxay tiri na ma wahad ku raadinaysa comment dadka waa la sharfaa dadka waa la xushmeeyaa dadka waa la qadariyaa dadka waa la wareystaa dadka fursada la siiya ani hadaan program sameeyna thousands and thousands and thousands of programs soo sameey waana sameyn kara comment waxaan ku raadinayaa ma jirtee xaq Allah ku gratisiyo soo waxa sameeyna waxa lagu dhahaa ruqiya ruqiya magan ma lagu dhahaa okay kama ka hada caawa akhriya laakiin qolka qabooga ku dira I hope in a jacket with a tit yeah dunka meela ka joogtin maqani qolka saacawada ku dira kama ka kala no akhriya
سلان مليا ولقين وايدي شيء دتك معركتي حن السلام عليكم كلي كران ويهدي السلام عليكم ساتا في عنتا ما مكدهان مكحمي كران إلهي أمر كيس أفير سدا قفك أفكاد كو ناجد كم حمين كرتد مركا هاف وحال سولي هاي هذا الدعو كيرا سلام عليكم ما هم هذا نوحيتري دقن شبناء أما الشيك حماي سيو آمس نيدي موت كو جرتي أما هدى يسوق الشيب I don't know ولي هرقو ما أرقي بكوز ما بأرق براقية مجن ولي أنا أقرنا عمارتين كومن كيدا مجن ما وحكور بحيتري كومن ما وحكور هذيني sadda hakoon iyo 400 message aan meesha taala dan kuma wax ku raadinaa sanada hore ugu raadi lahay umada dalbatay in la qiimeeyo in la sharfo nambarada laga helo la siiyo kumanada qaar oo private ka ay soo gashtaan luuqa kuwa ay hor dhigi karaan oo salaanta leh oo wanaag leh oo wax la olof kalena hortiin inay dhigaan marka kumankan ay na aniga ilaahay kuman kala ka horay waxay tiri alla maxaa isaaq malab lay دينكو دات شي شيكا دي حالي ويا قبرت حماسة دي فرطاتا جيولو دا يو إساق واح قارب مالهان دوصو واح قارب مالا دوصو قير الله كسية انتا سنوو خلقاتو حيتين دينكو دات شي ويزين أخرين آيا اسكا سينا جيسا قولك قبوغي وصعطا لغا مصو نقضانكي وصعطا قبرتين وحيتري ان دها آدكو عراكتين عراكتي aragteen may kooda mo afreer ugu wax ku qorosa qeyr Allah siye masayida af Soomaaliga sifac oo qori aqoon maxaa ka qana indhaha aad ku aragteen ay ka wada amaleena ku aragteen aan qaf ti iyo hay wallahi ma baqri kar af Soomaaliga inta sa ku ekaad caawa ku ma tiri caawa he kugu jira isaq baad ku سيدي نقص هابي قبطو ولا ما أخري كريكم كذا عادي يكون مكاقل أخري كريم بقولك قبوق هذا كوده إساقنا ولا عمباريي داد بضنو إساقا عمباريي داد كلو دارو دا عمباري هوية عمباري جريرة عمباري جلاء عمباري عربة عمباري رير جبوتي عمباري محاكا قادي كرتا واي حكومة دا هايسين ما هنو هيا يا حكومة داهيسين واني لي إمانا واني لي جوقينا ماشا وركا كسعودان والا شاك وحالي ردد بضانو إساقا سوماليا دحفاديو أو حكومة داسكا لغو جيروكا كابينا يو مركو عالي رماشا يراكو قرارتين دين عجوكتينا قرار لفديسين مركو حواي ويشقل ساحاكو قوستي واي ما تدادي كوا مقان قنعاني معاكا صهري عمل أما أذيقرا لغو تورو wax soo tooraan ama maqlin sidii la sheegay jagooyin fifi aan ay bahaayaan haye wixii qaraar ay jirta ani political wax ma ka aqaanin qudara wax ka kasaayay iyo dandanaankii macmacaanki ya neeshee daaska joogo laakiin adiga mujadda heblaay raaqiye magan waa is soo qaada kumka soo gashay anigana nahay dhihin hooyada oo kala ahay ama habarta oo kala ahay ummadaad oo kala ahay marka qolka qabowga habar yar ee dad badan fadhiyo aqyaar badan oo gafuurka taageeso qarqareysa fadhiiso aqyaarti ku geena enjoy ya mama haye waa ku kaasa umaleema ina meesha adigu heblaay magan kala asoo galeysidee magan allah magan rasuul qeyra ku dhaafay kumankaaga waa diray there you go goodbye kee kalana aw waa israacdan adigii kumankaaga ii soo dhawaada khair iyo farxad soo dhawaada een kumanka dadkii dalbaday qeyr la isiyo een kumanka dadaa dhageysto oo jecel oo enjoy gareeyo qeyr la isiyo soo dhawaada welcome waqti ina gelina waaye programadeena kala wada aragteen diyaar waa eega boos la soo mariyaa bal waayo haye koran joognaya 9 minute ka hor waxa dhigta Safiya Maxamed Safiya Maxamed waxay tiri assalaamu alaykum maamo waano ama maamo caadada iga tagtay door bil ayay iga maqan tahay maxaan cuna ila tale talawati ilaahay nage dabiib iyo dadaal channel kale yiraahdo nage habar xaq soo fariiso dhiriglinta caadada xaqay ka baxay qurxiyaha inta waana waana iyo kumanka caawataa la soo dhawo
dad aan saas ugu baahan kumanka oo inaan toos iskaga warqabna jecel bicos ilaa ii jawaabti luuqa waa jooji gabadhaan ballan dhiganaynin luuqa maya waa lagu wareere meel laysku soo maraa la waaye saynab cumar waxay tiri assalaamu calaykum macaanta wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawow umu maxamuud waxay tiri maamo waana waxaan rabaa gruubyada whatsappka ha igu soo maxay tiri nono kaaga igu soo dar hal group oo specifically aan leeyahay halkaasaan fadhiya umu maxamuud ma jirto gruubyada waa badan yihiin adaarti inaa gabdho soomaaliyeed kuwa janalka fadhiya kuwaan fadhin inaa baratid nambarada hortaada yaala la soo xiriir waxaa tiraa aniga waa umu maxamuud yaa alaabta fartaagtaag aa dhegeysan intaa uga jeedaa videoga dhegeysanaysay marka habar yar cod iyo dub aa isbaran aa sheekaysan kabacdi gruubka aad haye waa idinkaasaa gabar igu xanaaqsanay kaama fisha luuqayaa yo not welcome aa isku soo gelin bicos intaa isilowdad naayaa maamu waan ila soo gashidaa qolka qabowgoo whatsappka kuu diraa busta indhaha kaa gelaysa qolkaas lama amaanin dad badanaa ku hindhisooyo haye soo dhawow ba'da iyo da'daa lagu furaa lagu xiraa soo ila garo gabartii raaqiyada la dhahay waaye raaqiyadii haddana weli joogta waxay tiri u dhah we waa dalkooda xishood maxay tiri maba ana gabarta afkeeda maba la akhri karo u dhah we waa maxay u dhahwe qabiil maa la dhaa u dhahwe u dhahwe oo dah alla aniga ma akhri kara gabartaa neftuur ay guridootaa warkeeda walaa u dhahwe waa dalkoodii ee xishood wallahi ma ku fahmin habar yare laakiin saasaad qabowga ku jirtaa kumankeedii aa aruurinooya yaa iskoobaa wataa kumankeedii xaaqooya okay umma maxamuud waxay tiri walaal ii soo ducee walaac la xanuunsanaa aan la xanuunsanaa allah ilaahay ku adkeeyo walaac kheyr qabo walaac sahlan oo guuri oo guuri oo guuri abshir maasha allah abri macaan umma maxamuud yaa maasha allah maasha allah waa naga farxisaa bariira ilaahay kaa farxiya maasha allah allah ku adkeeyo aamiya rabbi gabadhiyaa weli joogta gabartiyaa kacsan gabartii raaqiil dhaha waa kacsan tahay waa fadhidaa weli kommonka waa ku baashaashe 17 daqiiqo horey fadhisay waxay tiri maamuwaana wax ku waxay tiri wax hubso waxay tiri gabarta saaxiibteeba awoleena waaba isku kacsanee haddaa koraa ka arkay adoo naai dhahaye xitaa maamada ay leedahay waaba isku kacsanaani adiga safaaradaha kala qaadanuna waxay tiri maamuwaana wax hubso waxay tiri cadaafadii yay ku qaadin oo adigaba ku qaadayso ta naa xataa idhahaysa eyaahe eya war adiga khayr allah ku siiyan kura intaas noogu kala qaadno isdigaalayna ani adiga kumanka qofka ka xiranna masoo celi aqaano ogtaano kombuter kombuter wax maga geli kari marka ila gara adiga ila garo ya qabowga lagu diraa qabowga maasha allah marka maxaa jiro raaqiyo naftirkaaga dhiiga ku qaadano ya isaaqlaana diidmiya maxaa tiri yay ku qaadin haye waayahay inaad uu igala waxay tiri ha intaasaa ka wadmiya waa wuu igala weynaa isaaqe somalilan kalina war adiga maxaa kaa qaldan yaa sibuudoosa ada horta dhinacee jirta dhinaca kale waa kaa soo xirxiray xabadaana ay dhimane yaa sibuudoosa horta adi waraadi saakiri kac lama dhino xukuumadooda waxaa la dhahay masaakiine ay firdi firdeeyeen yaa u diidan xoriyadooda yaa u diidan calankooda yaa u diiday yaa u diidi karaba meeqay jireenay joogeen waxaa kugu dhaca adi yaa dadka faraha taataagaa naftirkaaga maalin kasta meeshan waxa waaye maba laga hadlo waxaase gabdhihii luuqa soo gal waxay dhaheen maxaa jiro meesha political may naga noqota yaana soo inkaare meesha barbarooni iyo baamiya ku ogeyna yaa gabdhaha qaarkood kaftan yaa meeshaan digiraan ka filanaya xeeta yaa waaba la isdidilinuhaya marka kheyr allaa isiiya habar yar maxaan iga raalahoo ani naami idhihi kartid yaa you can only call me habar yar maamo yaa haddaa iqabanaysa xataa maamo inaad saa tiraadid meehe idheh
يعني واكن انا كافي انا حال هو رب اللي جات بعيد فيديو اذا ادور وهينني انا اللي اذا كم من حكور راضي هاي كم كم راضي نور دي قاعد تقرا الاقصية. السلام عليكم دمانتين وايد السلام اسكسو نقط كله وناكسي قبرتا او راقي لا ده هاي واصوفة كتا هاي وينو يكم كل عام كم كايدي فديا سايدي شاقي كبعد بريغة هذا كبعد ان شاء الله برنامج دين دي رجل انت عافي مات كدو دو جنت اريما بتلتيقة ضبيبي يددال كالت صعدة channel kana kale ee youtube si taga subscribe ki gambar ka si dhigta xaggan soo gali doona ilaahi idinkiisa faa'iido sheega caawo waxa laga gali doona caadada qalqalka keentay ama tagayso ama wasii horumartay ya cidii ugu salaana ka dhacday haye marka komankiina in la xushmeeyo la sharfo waay raaqi meesha waa ku rafate hadaan soo noqdo xataa raaqi ya fadhin u hayso awada waa bashaashe waxaa maqli jiray madoor meeshuu ka guura oo ka geeda jibiya duqmaamwaane madaxa isla galeen qolki qabowga loo wadaa markuu xistay waxaa sheegi kartid sheek wixii ka dhacaa ka dhacaane ay raaqiyo oo ku soo noqona ana ilaaga miyaha baayo war gabarta cawada dagaalka isku qaadi doona koobshax soo samaysta qeyra idii dhaaf isku soo noqod kale wanaagsan cafi caafimaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.